أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran waa anigu maama milyuuna oo idinka codsanaya dhammaantiin Soomaali weyn oo dhan inaad YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumb-ka iyo share-ka ii saartaan. Sababaha la iiga soo horjeedo ama YouTube-kayga loo cunaqabateeyo ama YouTube-kayga loo canaado waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo cod leh weeye. Hooyo Soomaaliyeed oo cod leh oo ka ceeshaysa ama xoolo ka helaysa YouTube. YouTube waa business. waa meel lacag laga sameeyo maadaama lacag laga sameeyo waxay ka xun yihiin hooyo Soomaaliyeed oo garatay YouTube in lacag laga sameeyo kuwa dhalinyaraysan baraha bulshada iiga soo reeyay oo badan oo waxa jira aan ka warqabinin in YouTube lacag laga sameeyo. YouTube waa business. qofka haduu ku dhookaale dukaankayga ka adeegan ceeb maahan. horta cadawga ugu badan oo aan leeyahay waa kuwa ii diidaya ganacsiga inaan YouTube ka ceesho. anigu maadaama aan soo sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo yaraanteed dhibaato soo gaartay dawlad Soomaaliyeed oo aniga isabood garaysa ma jirto oo aniga itiraahdo maama milyuun maadaama dhibaato soo gaartay am sorry hala dhaho hala biilo waa number 1. number 2 anigu waa daali hooyo la soo dhibaateeyay ayadoo yar baan hay caruur soo korisay single mother soo noqotay xamaali America ma ka shaqeyn karo waa daali because waxaan ku jiraa waqtigii aan nasan lahaa. YouTube-ka ku soo haray YouTube-ka irsaaqad in laga helo anigoon ogeyn markaan baraha bulshada soo galaa la ii sheega. sidaas darteed baan u soo galay markaan arkay in fiidiyogadeedii rag ay lacag ka raadsanayaan oo ka ganacsanayaan. xumaantii inta leekay Soomaali waagii hore ilbaxnimadu waa ku yaray laakiin maanta Soomaali waxbay wada fahantay. horta aniga reason-ka la ii canaadayo la ii cayrsanayo waa reason-kaas oo YouTube-kayga loogu diiday subscribe-ka. qofka ra'yigaas ka soo horjeeda oo bini aadanimo ku jirto oo Soomaalinimo ku jirtana waxaan ka codsanayaa YouTube-kayga maama milyuun suuban inuu ii soo saaro subscribe-ka iyo thumb-ka iyo share-ka. YouTube-kayga waa kana marka inaad YouTube-kayga ii soo saartaan subscribe-ka iyo thumb-ka iyo share-ka dhagaysataan baan idinka codsanayaa. xukunka ku soo haray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada ku jirta kuwa heesa iyo kuwa hadla intaba wax kontaroola oo dhaha saa u hadalna ma jirto oo hadalka gacanta ugu qora. qofka bini aadanka asaga xor ah. dad xornimadayda igu aaminsan tahay dumar anigoo ah inaan xor noqon karo YouTube-kaas baan waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan. waxaan kaloo halkaan idinka soo jeedinayaa wixii qabiil la oran jiray inaan iska daayay. qof kasto aan qabiilkiisa wax ka sheegayo raalli ahaw. qabiil waxba iguma tara aniga meelna iima qabto waxaan iima sameeyo maadaama aysan waxba ii qabanin dadkuna de halhaysi ay noqotay oo anigu aan keenay qof markuu i caayo inaan qabiilkiisa ku kululeeyo anigu keensaday ra'yi aan qofka bartayna aysan ahayn kuna bartay Soomaalidu sidii qabiilka u jeceshahay. qof kasta oo aan qabiilkiisa wax ka sheegayo raalli ahaw. hadda ka bacdina qabiil inaan wax ka soo sheego lagama yaabana. qadiyad baa ku soo hartay Somaliland Soomaaliya meel hebla inaan taageeri karo. anigu waxaan taageerayaa Somaliland inaan taageero anay choice-kayga noqoto. qabiil kuma taageerayo laakiin waa Somaliland. marka Somaliland Soomaali Djibouti waa taageera. Soomaali Ethiopia waa taageera. Soomaaliya waa taageera. Soomaali Kenya waa taageera. Somaliland waa taageera. kuwaasayna la mid tahay Somaliland inaan taageero. wax aniga maantayto igu soo galaya kana ku xiga iyo kana ka sheeyeen ma jirto. anigu waxaan baraha bulshada kaga soo baxay jaamacadda barashada qabiilaysiga. qabiil waxa cid ku taro kulay anigu darbiga isoo celiyay. qofka aniga i xaq dhowra baa aniga ma taqaanaayo aan sharaf iyo qiimo u haya. qofka iga xishooda baan sharaf iyo qiimo u haya. qofka beenta ah asaga banaanka imaan doona sida maanta oo kale wiil yar oo brown xarfa la dhaho oo anigoon aqoonba masawiradeeda iska saaran jiray oo aan bartay waagu guursan doonay baan barta tawayaab wiilka masawirkayga u saaran. WhatsApp-kayguna u soo galay asagoo la socdo
kabtan ayuub iyo yacquub siyaadi isagoo la socda whatsappkayga soo gala oo isku kay baray habar yar sawirkaagana waa ii saaran yahay isla whatsappkiiba wuxuu iiga sheegay inay gabadhu markaa guursanayay arooskooda muqdisho ka dhacayay inay ku tiri islaantan masawirkeeda deji habaryartay waxay ku tiri oo I think Europe iyo Ingiriiska meel joogto ma aqaane habaryartay waxay ku tiri islaantan masawirkeeda ha dejiyo asaga noo sheegay kow aniguna waxaan ku iri buu yiri habaryartaa aday habaryartaa tahay ee aniga habaryartay waa maama milyuun maantaan ogaaday inay hooyadiisna reerahan aan ka dhashay ay tahay yaa ii sheegay asagaan ka maqla marka aniga facebookayga masawirkaaga kama dejinayo yaa haddaan rabno aniga iyo xaasku aan ku kala tagno afkiisuu ka yiri maxaa u tiri iyo maxaa u leedahay iyo maxaa reerkaaga aniga iigu dooranaysaa midna ma weydiin because aniga su-aal ii taallay ma ahayn maantana wuxuu gaaray heer uu dhaho islaantan qolka ha laga dejiyo asagoo igu samaynaya discrimination it's not about qabiil waa as a gender woman ahaan asagoo discrimination igu samaynaya xagee buu ku nool yahay dalka Yurub buu ku nool yahay Jarmalka ku nool yahay wadamada xuquuqda dumarka loo ogol yahay buu qaxooti ku yahay oo u soo tahriibay oo uu ku nool yahay wuxuu tusay nacaybka wuxuu tusay dumarnimada asagoo nin ah buu wuxuu tusay discrimination oo igu sameeyay waxa ay haddii aad rabtaan qolka inaan ka dago buul hala sameeyo asaga afkiisa wuxuu ka yiri yaa ku yaaca in islaanta la dejiyo ku yaaca sidii baa la iiga raayay buulkii aniguna maxaan sameeyay qolkii waa ka dhaca emotion waa noqda sababtu waxaan noqday emotion Soomaaliga maxaa ku kalifa dumar nacaybka ee wiil yar oo asagaba aan la aqoon anigu aan ka dad badnaa ka shacbiyad badnaa ka aqoon badnahay ma ahane asagoo wiil dhalinyaro ah yaa inuu dhaho dumarnimo ii cunsurdeeyo waa nasiib wanaag marka maxba ka dhahay maayo waagaan qabiilada wax ka sheegi jirayna waa iska daayay oo qabiilka ma hadlaayo YouTube-kan ayaan leeyahay waxa la dhahaa maama milyuun suuban dad badan baa ii saaray subscribe maalmahan qof kasto ii saaray thank you qof kasto ii saari doonana thank you qof kasto horay iigu soo saarayna thank you kulligiina dhow waa idin mahad celinaya waa idin ku celinaya qabiil wixii la oran jiray waa iska daayay amaan iyo cay midnaba waa iska daayay inaan Soomaali dhaho asa generally Soomaali ama dhaho Soomaali koonfur Soomaali waqooyi Soomaali gobolada dhexe inaan dhaho waa laga yaabaa laakiin qabiil inaan afkayga ku dhufto anaa go'aan ka qaatay because qabiilkaani oday dhintay baa wax laga sheegaya odagaasuna dee adduunka ma joogo aniga ima cafinayo intii hore aan ka sheegayna Allah iiga dambi dhaafo laakiin waxa idin sheegayaa aniga tii qabiil igu jeclayd aniga Soomaalinimo ayaan ka jeclahay Soomaalinimo igu jeclow channelkayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara anigoo idin leh waa idin baryaya please anoo kule please hooyaanahay hooyo Soomaaliyeed baanahay bariis baan ka helaa YouTube kastana bariis baa laga helaa Facebook bariis baa laga helaa TikTok qofkii gift la siiyo bariis buu ka helaa waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa qofku inuu bareerihiisa banaanka keensado waana maamuliyuna taageero hadday noqotona Soomaali oo dhan baan taageersanahay Somaliland baan taageersanahay Somali Suudna waa taageersanahay Somali Ethiopia waa taageersanahay Somali Kenya waa taageersanahay kulligoodna magaca Soomaalida baan wadaagnaa ama diinta ka baxeen ama diinta ku jireen Soomaali waa ii Soomaali qof kastana dambigu geysta Ilaahay baa kala xisaabtamaya waana maamuliyuna idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh